Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug oo kormeer saaka ku tagay dekedda Garacad ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka ayaa kormeeray qalabka dhismaha dekedda Garacad. Waxa halkaasii ka hadlay guddoomiyaha ku xigeenka Garacad iyo Nabadoon Cabdicasiis aw Yuusuf Xaarin iyo guddoomiyaha gobolka Mudug waxayna u mahadceliyeen dadkii ka qayb qaatay dhismaha dekedda Garacad. Waxaan kaleeto oo u hambalyeynaynaa oo fartiin aad u dheer u diraynaa oo mid aad u wanaagsan oo gacalo u direyna madaxweynaha meesha la yiraahdo Puntland ee Saciid Cabdullaahi Dani baan waxaan u hambalyeynaynaa dekedda Garacad. Waaba ku magacaabi lahaa haddii hadda saaka aniga go'aanku iga fulayo, laakiin waaba ku magacaaban yahay. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo badan ayay Garacad ku soo diraysaa ilaa degmada Jiriiban ilaa gobolka. Waxay maraysaa 400 oo mitir oo badda dhexdeeda ahay maraysaa halka aan taaganahay weeye. Diibkeeduna waxa weeye 8 mitir weeye 8 baa oo hoos waxa weeye diibka biyaha. Dhererkana waa 400. Waxaanu isleenahay sida naloo sheegay oo aanu hadda ragga maraakiibta iyo doonyaha maahay ah, maraakiibta yaryar iyo doonyaha dhan halkan waa ku xiran karaan. Sida la rajaynayna sanadkan dhammaadkiisa way ka qayb geli doonaan. Waxaanu mahadcelinaynaa intii maskaxdan abuurday oo fakarkan keentay oo meeshaan soo gaarsiisay oo naaladan muujisay. Baan aad ugu mahadcelinaynaa rag ganacsata oo reer Puntland ah oo dhalinyaro aba isxil qaamay arintan fakarkan la yimid, fakarkaasna dadweynuhu waa ku gacan siiyay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa dekeddan maraaxil badan bay soo martay, way adkaatay, dowladay u baahatay, dadka reer Puntland waxay is yiraahdeen kaalmaysta dowlad weyn inay insurance-ga ay maaragtay damaanad noqoto. Madaxweynihii federaalka iyo reer gudaarihii iyo waa lala hadlo, waa suuragal wada inay damaanad naga qaadaan. Damaanadii waxaa Alla ku guuleeyay madaxweynaha Puntland. Wuxuu ugu daraa damaanad qaadka loo rabay waxay ahayd qalabkan miinada lagu qarxiyey, dhaxaano dhagaxa lagu sameeyey oo dekedda lagu qarxiyey, oo aan dad shacaba gacantooda inay galaan la ogolayn ama aan xataa maamul ku filayn. Isbiirqoolkaas waxaa noo qaatay madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani. Waana waxyaalaha aan la ilaawi doonin oo dadka reer Mudug ama dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed aan ilaawi doonin geesinimadiisa iyo fahamsiintiisa inuu fahamsiiyo dowladihii xoogga lahaa oo miinadan haystay muddada dhan oo ay marka maraakiibta haysta ay saarayd iyo qalabkii dekedda lagu dhisla oo muhiimka u ah in la dhiso. Waxa aan u raadinaynaa dowladda federaalka inay mas-uuliyadda noo qaado oo nagu dabeynato. Iyaga ay ahaayeen dadka iyaga wuxuuta dhisanayay marka la rabay inuu madaxweynuhu dhagax dhigo, in ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigo. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd damaanad inay noqdaan qalabkaas la haystana ay noqdaan wax iyagu dabiin ka yihiin meesha ay meel dowladeed noqoto, laakiin way nagala bakhayleen. Alxamdulilaah, geesiga nin geesiga dalka hadduu haysto wax kasta u bareeraa. Saciid oo runtii nin geesiga oo fahmo badan, fahamsiinno og dadka in wax fahamsiiyo oo luqadda yaqaana language-ka ay international ku hadlaan ayaa ku guuleystay. Aad ayaan uga mahadcelinaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu yiri waa ugu magac daraynaa kolley waxa weeye haddii qof magaci loo bixinahayo asal isaga u ah, isaga asal u ah, laana waxaan wax ku qabannay isagaa keenay, isagaana ku mahadsan in loogu magac daro. Laakiin isagu magac kama raba halkan uma lahayn, manfacna kama raba gaara. Dadkiisu uu mas-uulka u yahay ayuu rabay inuu legacy uga tago adduun iyo aakhiraba isaga anfaca, dadkiisana anfaca. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa saxaafadda iyo ciidanka, iyo aad waxaan ugu soo bogay ciidanka oo dekedda waardiyeynaya oo Amison ka qiimo badan, oo ciidan aad iyo aad loo aamini karo qiimo badan. Aad baan usoo jeclaystay. Siyadabana dadkan reer Jiriiban iyo deegaankeeda ah waa dad kuwaalata aan cid ku dhana jirin. Hogaamiyaashii Soomaalida iyo SWL Shiidan, Hobyo iyo Jiriiban bay ka soo baxeen. Hobyo iyo Jiriiban 67 bay isu jiraan. Saara Firsaxiisa Cali, warbaahinta dowladda Puntland, Jiriiban.